maxamuud cabdi jaamac xuute guddoomiyaha ururka saxufiyiinta somalilan ee sooljhe ee dhowaan marlabaad loo cumaamaday xilkaasi oo maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada hargeysa ayaa taniyo intii loo doortay waxa uu ka warbixiyey bal sida uu dhacay shirweynihii lixaad ee ururkaasi ee soddonkii bishii dhecember aynu soo dhaafnay ka qabsoomay magaalada hargeysa waxaanu yidhi bsmillahi raxmaan raxiim de si aad sheegtay in ururka saxufiyiinta somalilan saddexdii sanaba hal mar aya u qabtaa shir guud oo general assembly layidhahdo oo ah awoodda ugu saraysa ee ururka uu leeyahay general assemblia amba shirkaa guud saddexdii sanaba hal mar la qabto waxa ku kulmaa dhamaan suxufiyinta somalilan inta loo soo xulay ama loo soo cogtay saxaafadda usoo ulatay ama usoo exulatay

فضلك إلهي يعني درتي وحقبت الشرك وقوناك سنة oo aan oan karo shirarkii hore oo dhan shirka wkagaduirki ugu dega shirkii shirki madasa ergooyinii loosoo ula ka qaybaadit ayahdsiurdooguo a yotoanxubood laba haeniyrag kuaarunt matl ama kakala socda qaybaha kaladuan warbaint hadanoot wrgesada adnoot lfisnada ad nootwrbaint dlada y adntwraintusaa e, amasoamedia loo yaqano <muchas> marka runtii waxaan dee dareemayaa in mar kasta oo doorasha ay qabsoomayso hadday noqoto tasoolja iyo hadday noqoto kuwa kalaba hadday noqoto kuwa siyaasigaah kuwa uurada kalena lamidkaa kolli waa yimaadaa in n de qaarba aragtiyo kala duwan ay ka qabaan oo ay udabdhexaad u tahay ama ay ubuc u tahay runtii in dadka ururkaa kumidaysan ama dadka dee qarankaa ku midaysan runtii aanay dhammaantood wada matelin karin ama dhammaantood aanay wada noqon karin mushariciin dabcan taasina ay keento markaa in qayb kamida oo fursad u weyda arrintaasi ay salugto lakin naxorka iyo muhiimaddu waxa weeyaanun shirkii qabsoomidiisii ergooyinkii ka soo qayb galay iyo sida ay wax u doorteen marka runtii waxan odhan karaa aniga oo aad de uga raali gelinaya cid kasta oo aan fursado u heloo saxufiya inay ka soo qayb gasho haddana ciddii ka soo qayb gasha runtii waxay ahayd irkan shirkii ugu wanaagsana ay si turxaan la-aana hogaanka cusub u soo sareenmaxamuud cabdi jaamac xuuto guddoomiyaha ururka saxufiyiinta somalilan ee suulja oo aan weydiiyey su-aal ahayd bal hadda waxaa asaga iyo ururkiisaba uga meel yaala cabashooyin isbiirsaday oo ay muddooyinkii u dambeeyey u jeedinayhiin qaar ka mida wariyaasha ka howlgala deegaanada somalilan oo ku aadan qaabkii u qabsoomay shirweynihii ururkaasi waxa uu kaga jawaabay e runtii waani horena uga jawaabay ururka solje wuxuu u shaqeeyaa aniga waa la idoortay suxufiyinta aidooratay haddii suxufiyintii idooran lahayd ay fursadu wida runti waxaan u arkaa inay idoorteen iyaguna mar walba waxaa naga go'an adeega ay u baahan yihiin suxufiintaasi inuu albaabadu ufra yihiin ururka iyagu leeyihiin san iyo toanka xubnood e la doorta ahan o toankubodoo mar walba iyag ka imana beri ka maalin maanta kuwii shalay ku jiray qaarkood baa ka baxay qaar cusubbaa soo wareejiyey in kuwaas fursa uheli doonaan sanadaha dambehada hado in ay noqdaan kuwa doort ama iyaga lafdoodaba la doorto kuwo imika kami a cabart ka caba ursad laatas waaan qabaa beri tool ka maalin mara sadeda sana dhamaadaan in qaarkood ay hogaanka iman doonaan marka waxa aan de leeyahay oo ugu baaqaya runtii in waxan waa lawada leeyiy ururka suxufintuu adeegaya nina lamau dhalo nina malaha anu labadii sanadabejooga alawajooga asan maamed suf daad mustaha sinjooga tii kasi oresfasr cali shekba jooga beritola dhalinyarta maanta aa fursada uhelin ee insttusnadii ay katirsanayeen ee xumlaha soo xulay runtii hadi aana usoo uli waaaqabaa in beritol ka maalin ay iman doonhogan imikana hogaankaa la doortay uu u adeegi doono sida ay doonaacdiamedamed